afartan iyo shan dhalinyaro cuslaatay oo isaga kala yimi gudaha dalka iyo dalka dibadiisa ayaa saaka subaxnimadii hore ka soo bilaabay safar socdaal luga tuulada Hundisa oo magaalada Berbera u jirta 50 kilometir iyagoo socdaalkaasi ku yimi magaalada Berbera waxaana sheegeen dhalinyarada cuslaatay oo la hadlay warbaahinta inay socdaalkani yahay kii saddexaad ee ay ku xusaan mujaahidiinta SNM ee dalka xoreeyay iyagoona sheegay inay ugu talagaleen in lagu xasuusto dhibkii iyo dhibaatadii ay u soo mareen xoreeyay dalka isla markaana ay xusuuga dhigan socodkan oo ay sheegeen in ay sanad walba xusaan oo gobol kamida gobolada dalka ay ku qabtaan xuskaasi waxaan ugu horeyn ka warbixiyay socdaalkan Anis Cabdullaahi Ciise oo isagu ah qurbo joogta dalka isla markaana socdaalkan hoggaaminayay waxaanu socod dheer oo aanu ku xuseynay mujaahidiinta SNM oo ay sanad guuradii saddexaad ee mujaahidiinta SNM socod dheer baanu ka soo bilownay tuulada la yiraahdo Hundisa saaka markay saacadu ahayd shantii galabnimo shantii aroornimo ee subaxnimo imikay tahay saacadu 12:15 waxaan soo gaadhnay magaalada Berbera waxa halkan taagan midigtayda Cali Axmed Haaji Cabdullaahi xogeyaha degmada Sheekh waxa xayga dambeeya Cabdi Salaan Yuusuf Cadare Jabo midixdayda Maxamed Ayba Nuux Charles عبد الرحمن Charles محمد حسن فرس إبراهيم حاشي عود شيف عاقل محمد موري وحن دورا هنا عن إمك كورا يرتو وحن محوها سعودال تريد واحد إلا كدو 45 ميلا شنيا فرتن انت أسانو كقسو بيعني بالبرايد ومدار كيسان رقا بدن كود غاربا كوكوستي جاي لوكر غار واحد كوكوستي لاليس laakiin inteeda ay idan arkaysan baan ku soo gaarnay Berbera marka mudoon baan uga dalaha aniga bilaabay socdaalkan isaga mudoonka laba sanadood sanadkan waxa weeyaan sanadkii saddexaad marka waxaan u sheegay reer Soomaaliland xusidaan xuseyno wadankan aynu maanta ku raaxaysanayno nimankii dhigooda qaaliga u horay nimankii ciidda aynu maanta ku socono dhigooda u horay baan xuseynaa marka dhamaantiin daawanaayo faatixada ha loo maro iska soo bilownay Hundisaan ku nimilog wadisaal ka soo dhaqaaqnay ilaa hadda waxaan soo maray geelo kor laaleys dhammaan war soo wareeray Berbera ayaan soo galay halka markuu dhowr iyo afartan xumood baan ahayn midan meeshu ku haray buu ku haray qaal geelo kor ku haray qaal laaleys ku haray adigu wixii haray baabuur si un baa dib u qaaday inteedana Berbera lug soo galay sidaa uu jaas ku sheegay Minista waxa weeyaan waa socodka sanad guriga istaxaad ee urukiya sanadka dhiiggooda u horay ayaanu socodka ku muujinaynaa in loo faatixiyana waxa leenahay faatixadaha loo maro ilaahay naxariista jinaha ka waraabiyo waxaa maanta halkan socdaal dheer ayaa lasoo galay 54 nin oo reer Soomaaliland daris ah ayaa Hundisa ka soo lugeeyay saaka 5:00 subaxnimo waxa ay ujeedadoodu ahayd in lagu xuso socodkaas mujaahidiintii halganka dheel iyo socodka dheel iyo dagaalka dheel iyo cadibaadda dheel iyo dhiiggay shalaqsanayeen u soo shalaqsaday oo ku xoreeyey ee maanta aanu halka harsanayno inagii caruuleyna iyo kuwa ka dambeeya ay harsanayaan in lagu xusuusto daraaddeed bay u soo lugeeyeen haddaan la is xusuusanna waxba ma hagaagayaan maanta agoomo badan baa jira haddee bay idinka leeyahay mujaahidiin badan oo xanuunsanaysa baa jirta oo aan laga warhayn haba yaraatee totalmenta lagama warhayaba maanta cid wadanka inaga haysataana ma jirto dadku waa dad reer Soomaaliland waa dad siman laakiin dadka maanta dhibaataysan ee xanuunsan ee mujaahidiinta in la xasuusto oo la xuso oo caruurahoodii balina iskuulka ku jiraan inay wax cuneen inaanay waxba cunin in laga warhayo ayaan doonaynaa inaan xusuusino socdaalkayga saas u maalti ku wajahnaa sheegeen Cali iyo Anis markaa waxa aan weeraayaan la ilaawin oo mujaahidiinta waddanka naftooda soo horay ee maanta naga hooseeya aynu xusuusano wixii ay soo mari jireen iyo socodkii dheeraa ee ay wadooyinka ku geli jireen ayuun baan uga dan leenay inaan xusuusano waa sidaa ragiiga horeyba ay sheegeen saaka salaadii subax markii aanu tukanay baan ka soo baxnay magaalada Sheekh waxaan ka soo bilownay laakiin socodka Hundisa inba meel ku soo dhowr 54 qof meelahaas aanu ahayn intaan aaday mid magaalada Berbera saa ay sheegeenna ujeedadeedu waxay ahayd in xusuus lagu xusuusto mujaahidiintii dalkan xoreeyay
أنا الله فتح إن شاء الله بإذن الله الكريم فتحينهم يا ما كده كان حري الله فتحيهم وحسد وانتاسهم محمد عبد الله سوفرستي ستار تيفي مقالة بربراء.